كلان وعندا وضيال هالكن واجن الكدب قلك وررك وانا تدبض بشد الزامبر لبض كون سقالي يطبنك قد بضان ديه نكود اقوة وين نوحا كمدا كوحو بيسان او توغشك جيسة مقدشو كين يو او شاعسين سراكي البدن لو قد لأو ايركي منداري على الشباب او مركلا ديگنين او درين دولد كينيا مدحوين اللفتة قرين او دي ميت ترى دحل ديبانا دا ماملكا كونفور قلبيد ملايشياد هبايسان او ويرر حبسيغا مغالا دا غال كعيو وزير كماليا دا او لكل ميتالياش عيدا مدحوغ محاكا جيرين اكا ودهد لين عباش مشار قول دارا نوعي اح ايه كينيا كلا كولان تي كولان كي ايغاد ودوين كمقدشو او لغو دا جيه كامروين كقرصون ايا روباب قسارة دليي او كدا ايديغانو هوستاغا ماملكا بلان ايا بلان او ارين كاسي كهذا الشي intaasina waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door corona warka janalka dabagalka wararka fadlan hadii aad nagu cusubtay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24 gazaan halkan ku baahino aragtidaada halka hoos noogu reeb muqaalkan share garee waadna ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka dabagalka wararka haatan warkii oo faafasan كوحو بيسان ايا وحا اي توغ شكا جيستين مغالا دا مقدشي عاسما دا سوماريا ورر كالدوان ايا كصوبح ايا ديل كوحو بيساني اي كا جيستين اگو دا سوق بكارح اي مغالا دا مقدشو توغ شدان ايا لغو صورم ايا ان لو جيستينين اضاي احا اوكو سوغنا قيب تداود سيدا اي وربعين تو حقيجيان قوب جوغيال وحانا دادكا ان لا حدلني اي شاگين ان رقي كدن بي ديلك اي قوب تسكاك بحسدين sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in meesha uu dilku ka dhacay ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa amaanka dawladda Soomaaliya kuwaas oo baaritaan la xiriira dhacdadaas ka bilaabay gudaha suuqa bakaaraha ee degmada Holwadaag wararka qaar ayaa sheegay in marxuumka uu ahaa dadka adalaleeda manacada ilaa iyo hadda sababta rasmiga ay ka dambeysay dilkiisa muddooyinkii la soo dhaafay ammaanka caasimadda ayaa waxa uu ahaa mid degan iyadoo ay aad u yareed dilalka iyo qaraxyada ee fuliyaan kooxda al-shabaab dhinac kalena Kenya waxa ay shaacisay in saraakiil badan looga dilay weerarkii ka dhacay Mandera dowladda Kenya ayaa faafayn rasmi ah ka bixisay weerar dagaalyahan ka tirsan kooxda al-shabaab ay ku qaadeen gaari bas ah oo ku socdaalay nawaaxiga magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi saraakiisha ammaanka oo ka hadlay weerarkan ayaa sheegay in lala beegsaday gaari ee lahayd shirkadda Madina isla markaasna ay la socdeen 16 qof dhankiisa gudoomiyaha gobolka Wajeer Leifort Kibara oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in 7 kamida dadka la dilay ay ahaayeen saraakiil boolis ah kuwaas oo uu sheegay in ay ku sii jeedeen shaqadooda sidoo kale waxa uu tilmaamay in kuwa kale oo saarnaa gaariga ay ka badbaadeen weerarkaas kadib markii ay ka boodeen adaaqadaha sida uu hadalku u dhigay Leifort Kibara ayaa intaas ku diray in kooxda weerarka fulisay ay toogteen dhammaanba dadkii aan muslimka ahayn ee baska la socday dhinaca kale al-shabaab oo isla arrinkan ka hadashay ayaa markala waxa ay digniin culus u direen dowladda dalka Kenya kooxda al-shabaab ayaa markala bayaan cusub oo ku qornaa luqadda ingiliiska ka soo saaray weerar jimci la soo dhaafay ay ka fulisay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari iyadoona fariin culus u dirtay dowladda Kenya bayaankan ayaa lagu sheegay in weerarkan lala eegtay dad Kristan ahaa oo qaarkood ka tirsanaa sirdoonka qarsoon ee Kenya iyo shaqaalaha dowladda ugu yaraan 10 qof oo Kenyan ah ayaa lagu dilay weerarkaas sida lagu sheegay war saxaafadeedkan ka soo baxay taliska ciidamada al-shabaab dhinaca kale al-shabaab ayaa fariin u dirtay dowladda Kenya waxayna sheegtay inaysan marnaba aysan ku noolaan doonin nabadgelyo inta ay haysato NFD sidoo kale waxa ay sheegtay in weerarka lagu qaaday gaariga baska uu fariin u ahaa gumeysiga ee ka wado dhulka muslimiinta sida ay hadalku u dhigeen inta badan dagaalyahanada al-shabaab ayaa weeraro khasaare geysta ka fuliya gudaha Kenya gaar ahaan deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi balimika markaanu eegna madaxweyne lafta gareen ayaa dhimay tirada xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya kulan u dhaxeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed lafta gareen iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Beedhabo ee xarunta gobolka Bay kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxa looga hadlay intiisa badan arrimaha maamulkaas gaar ahaan soo xulista xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed
لفت جرين أو مذا شكه الله أيها الشيء إن أي مهم تهاي إن لا إسوا فجيا دستور ك يصح لستح اللي بعنا دست الله يريه ترى دودة أو حد جاري سإلا بقول أفرتني سجال مدنى دستور ك دولة جولات ك كونفور قلبت أيها قي حياة ترى ده اللي بعنا ده أو أسجاشن يشن أو كليا taas oo hadda doonayo in la dhaqan galiyo madaxweynuhu afayeenka odayaasha dhaqanka malaaq deero yaquub ali oo kulankan ka warbixiyay ayaa sheegay in madaxweynuhu dalbaday in ay ku garabsiiyaan arintaas si loo yareeyo xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed arintan ayaana waxa ka soo horjeeda beeraha qaar ee dega gobolka shabeelada hoose ba iyo bakool kuwaas oo ka cabsii qaba in ay waayaan xubno muhiim ah oo ay haatan ku leeyihiin baarlamaanka balse waxa socda dadaalo lagu qancinayo beelahaasi gaalkacyana wararka ka imaanaya maleeshiyaad hubeysan ayaa weeraray saldhig ku yaala magaaladaasi wararka naga soo gaaraya gobolka mudug ayaa sheegay in saacadii la soo dhaafay maleeshiyaad beeleed hubeysan ay weerar ku qaadeen xasi ku yaala wuqooyiga magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug weerarkan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in sidoo kale ay ka qayb qaateen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland sida aan xogta ku helnay ragga weerarka furiye ayaa doonayay in ay xoog ku furtaan nin lagu magacaabo Cabdalla Axmed Guuleedkaas oo lagu xiray magaaladaasi ninkan ayaa waxaa dacwad ka soo gudbiyay wasiir ka tirsan maamulkaasi kadib markii lagu eedeeyay in uu ku aflagaadeeyay Facebook-ga sidoo kale wararka ayaa intaas ku darayay in kooxda weerarka geysatay ay muddo kooban la wareegeen xabsiga iyagoo xiray dhaqdhaqaaqii sida ay inoo xaqiijiyeen ila deegaanka oo ku sugan degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhanka kale ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amaanka ee ku aadan weerarkaas balse saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo ka hadlay xariga ninkaas ayaa sheegay inaysan sii deyn doonin ilaa laga soo taago maxkamad xaaladda ayaa saacadii ugu dambeeyay kacsan iyadoona xiisad ka dhalatay weerarkaas laga dareemayo wuqooyiga magaalada Gaalkacyo halkaad wali daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka iminkana wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay taliyaasha ciidamada xoogga iyadoona lagu soo waramayo inay si gaar ah uga wada hadleen arrimo ku aadan cabasho mushaarad ee qabaan ciidamada ka tirsan kuwa xoogga dalka wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beele ayaa waxa uu kulan la qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka General Odowa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga wasiirka ayaa waxa uu taliyaha ciidamada xoogga dalka kala hadlay arrimo ku aadan ciidamada xilli dhawaan la kordhiyay mushaaradka ciidamada qalabka sida askari kasta waxa uu hadda uu mushaar ahaan u qaataa $200 halka ee hore u qaadan jireen $130 wasiirka maaliyadda oo taliyaha iyo saraakiisha la socotay ku qaabila xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay dardar gelisay hawlaha dib u habeynta ee ciidamada qalabka sida wasiirka oo ka hadlay waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa yiri waxaan ka wada hadlanay hawsha dib u habeynta ciidamada iyo faa'iidada ay leedahay diiwaangelinta casriga muhiimadda koowaadna waa ciidamadeena waana geesiyaal aan ku faano si kastaba warar hoose oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in kulankan uu salka ku hayay arrimo la xiriira mushaaradka bishan oo dib u dhac yar uu ku yimaaday taas oo la sheegay in cabashe ka keeneen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka isla markaasna saraakiishu u socdeen sidii arrinkaasi uga la hadli lahaayeen wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beele Kenyana guldaro noocee ah ayay kala kulantay kulankii igaad ee hoggaanka cusub lagu doortay maalinta jimcaha taariikhduna ay ku beegnay 29 November 2019 waxa magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia lagu qabtay kulankii 13aad ee caadiga ah ee urur goboleedka IGAD ururkan waxa la aasaasay 1986 si looga hortago abaaraha balse magaca rasmiga ah ee haatan IGAD waxa loo bixiyay 1996 shirkan oo ahaa kulankii ugu horeeyay ee caadiga ah oo ay ku kulmaan madax goboleedka 10 sano kadib ayaa waxa ka soo qayb galay madax iyo wakiilada dalalka Eritrea, Ethiopia, Djibouti, Kenya, Koonfurta Suudaan, Soomaaliya, Suudaan iyo Uganda. Inkastoo la filayay in shirkan lagu gorfeeyo geeddu socodka nabadda Koonfurta Suudaan, haddana waxa diirada lagu saaray dib u habeynta qaab dhismeedkiisa iyadoona gudoonka laga dhigay xilmeerta ah. Isbeddelkaas waxa uu keenay in mudane Cabdalla Xamduug oo ah ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Suudaan uu ku soo baxo gudoomiyaha IGAD.
طبعاً كي سنضغط إلى صور دافي وحاسي إزدبا جوغا أرركا أغو دومينا يسد دحدي رئيس الوزارة إسكو حيغا إدالك إتوبيا كواس أو كلاها من الزناوي حال مريان دزالين إيو رئيس الوزارة أبي أحمد إيو دو مركا لو إيغو حمناهات أو جاقادان أغو هوريي مدحويني هوري إدالكا سيكينيا مواكي باكي رئيس الوزارة أبي oo xeerinayay habdhaqankii gobolka ayaa xogayaha ururka u magacaabay mudane Wagner Kabayuhu oo u dhashay dalka Ethiopia iyadoo Kenya ay isku diyaarisay in ay la wareegi doonto xilka gudoonka wixii ka dambeeyay November 2019ka dawladda Djibouti oo dalka Kenya kula tartamaysa musharaxnimada kursiga midowga Afrika ee uu ku leeyahay qaramada midoobe ayaa ka biyadiiday habdhaqanka awood qaybsiga igad iyadoona dawladda Soomaaliya ay soo jeedisay in dib u habeyn dhab ah lagu sameeyo igad si loo xaqiijiyo himilada isdhexgalka shucuubta gobolka iyo iskaashiga siyaasadda iyo dhaqaalaha dawladaha falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in dib u soo celinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya iyadoo Kenya aysan waxba kaga bedelanayn Soomaaliya oo aanan ahayn in ay ka ogolaato wanaajinta xiriirka ay sabab u ahayd laba arrin koow jawiga siyaasadda gobolka oo u muuqday in Kenya ay ku sii socoto go'doon iyo laba Kenya oo ceeboday kabeelsheegistii bandhigii shidaalka Soomaaliya ee London kadib markii gudiga khubarada qaramada midoobay uu soo saaray warbixin cad oo sheegaysa in Kenya ay ku kacday fal been abuur ah si kastaba ahaatee iskaashiga saddexgeesoodka ah iyo jawiga geeska Afrika oo isbedelay ayaa Soomaaliya u saamaxday in ay gaarto marxalad talajeedintoodu meel marto xilligii madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Soomaaliya mar damacday in ay u tartanto jagada xogayaha ururka IGAD mana helin culafadii Kenya iyo Ethiopia ayaa harcad calqaladeysay habraaci iyadoona isla markaasna mar kale dib loo siiyay xognimadii mudane Maxbuub Macalin oo ka socday dalka Kenya kadib markii musharixi Soomaaliya lagu eedeeyay inuu gacan saar la leeyahay xaq jirinta walow musharixi Soomaaliya ee Xasan Cali Qeere ay cadaatay inuu edlaawo ka ahaa eedeynta Kenya haddana dhaqan hoosaadka ururka uma saamixin hoggaanka IGAD in uu qabto mas'uul aanan ahayn Kenya ama Ethiopia sida muuqata isbeddelka siyaasadeed gobolka waxa uu muujinayaa in dalka Suudaan uu dib ugu soo laabtay xeendaabkii dowlad goboleedka geeska Afrika halka dowladda Kenya ay u muuqato in la maquuniyay amase ee go'doon ku socoto iyadoo lid ku ah iskaashiga dhaqaalaha iyo siyaasadda Afrika bal markaan ku soo laabanayna Muqdisho wadooyinka Muqdisho ayaa inta badan waxaa lagu dhajiyay kaamirooyinka qarsoon wadooyinka magaalada Muqdisho gaar ahaan xeendaabyada ay ku sugan tahay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhajiyay kaamirooyinka qarsoon ee wax duuba wadada Makkah Mukarrama ayaa inta badan lagu dhajiyay kaamirooyinkan gaar ahaan isgoysyada laamiga ah waxaana hooshan wadata hay'adda nabad sugidda Soomaaliya laga soo bilaabay isgooyska Banaadir ilaa kilometer 0 oo ah meesha ay ku taalo taliska nabad sugidda ee Niza ayaa lagu dhajiyay kaamirooyinka qarsoon ee sida tooska looga arki karo muuqaalada magaalada gudaheeda muddooyinkii dambe ayaa waxaa socotay shaqada habeenkii saqda dhaxa laga qabanayay laamiyada taasi oo ku aadan in laamiga la jeexo kadibna la dhaxmariyo fiilooyinka kaamirooyinka dadka reer Muqdisho ayaa intooda badan fahansaneen kaamirooyinkan iyo waxtarka ee u leeyihiin sugidda ammaanka magaalada muddooyinkii dambe ammaanka Muqdisho waxa uu ahaa mid hagaagsan isla markaasna aysan ka dhicin falalid ku ah dhanka ammaanka sida qaraxyo dad shacab ah ay wax ku noqdeen kadib markii si weyn loo xakameeyay ammaanka magaalada ugu dambeyntiina roob saameyn weyn ka dhashay ayaa ka daay qayb ka mid ah deegaanada maamulka Puntland Puntlandna madaxdooda way ka hadleen arrinkaasi maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay qasaaraha ka dhashay roobabkii mahiigaanka ahaa ee 48 saac la soo dhaafay sida weyn uga dhacay deegaano ka tirsan maamulkaas wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in roobabka dabeysha wata ee si xoog ah uga dhaceen gobolka Gardafu isla markaasna uu ku geeriyooday har ruux oo ka mid ah dadka deegaanka sidoo kale wasiir Maxamed Cabdiraxmaan ayaa tilmaamay in deegaano badan oo ku teesan xeebaha uu roobku ka geystay qasaaro isla markaasna badda ay qaaday doonyo ay isticmaalayeen kalluumaysato kuwaasi oo badda lagu laayahay isagoo hadalkiisa sii wata wasiirka ayuu sheegay in roobabkan ay saameyn ku yeesheen
qoys reer miy ah kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Garmaal oo ka tirsan gobolka Nugaal ayna biyaha roobka oo xaddaaf ah ay ka qaadeen qaar ka mid ah xoolahii ay lahaayeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxa uu tilmaamay in go'da isgaarsiintii degmada Eel isla markaasna halkaasi ay ku dhufatay dabeel xoog leh taasi oo dumisay guryo badan oo ku yaalay degmadaasi. Si kastaba, deegaano badan oo ka tirsan Puntland ayaa waxa si aad ah uga da'ay roobab dabeelo wato kuwaasi oo maalmihii la soo dhaafay si aad ah looga digayay. Gudaha Dawud Yaal waa naga intaa warkii aad kala socoteen Janaalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir oo subscribe saar Janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24 gazaacan halkan ku baahino aragtidaada halka hoose nagu reeb muuqaalka sheegare waana ku maasan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.